campaign lobbying siyaasada ka dhex muuqda ninkaad isleedihiin maanta ninkaas musharaxas ayaa bari soo baxaya lobbygiisa halidinka arko campaign gareeya la shaqeeya istusa ismuuji gurigaaga adoo fadhiya waxma kuu imaanayaan haddaadan ka dhex muuqan oo mabaadidaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada aadan muujin maxaa yidhaahdaa ma helaysid midda kalena meel ku qorta gabadha tiraahda horaan waxaan ka rabaa inaan helo wasiir ama agaasime weriyoonaysa waa inaad meel hoose ka soo bilowdaan shaqada waa in meel ba laga soo bilaabay tahay assistant ama secretary ama xoghayaha noqoto xataa ka soo bilaaba waa ogahay gabdhihiina jaamiciinta ah waa iskala weyntihiin shaqadaas oo kale laakiin shaqadaas waxay idiin samaynaysaa fursad aad wax badan ku barataan waxaad fahmaysaan nidaamka waxaa loo baahan inaad samaysaan wax la yidhaahdo networking yacni inaad isku xiran tihiin aaladahan maanta jira whatsappka iyo social mediada aad bay idiin saacidaysaa inaad isla socotaan gabadh walba gabadha kale markay shaqo aragta ama wax soo baxaan inay soo dhex dhigto tiraahdo shaqadaas raadso adaa ku habboon gacan isa siisaan isgarab istaagtaan tan ah maxaa la yidhaahdaa hintaan umalaynaya gabadha mise xamdiba ahayd gabadhii ugu dambeysay ay tiri maxaa aan hadalkayga ahaa maxaa la yidhaahdaa haweenka way ka gaabiyeen waxaa loo baahan yahay bini aadanka hadduusan xisaabtamin wax alla wuxuu ka kooban yahaba iska yar ka dumar ahaan waa inaan isku noqonaa waa inaanu xisaabtannaa haddaanan dib loogu noqon oo strategiyadda la eegin oo dumarkaysan isu tegin ay ururkooda ururadaana way badan yihiin haween ahaan laakiin hal urur oo dallad ah a uysan jirin oo awood leh oo aan naga maxaa la yidhaha u doodda xuquuqda haweenka meelna ma gaareen